taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku leeyahay magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta isu soo bax ballaaran oo ay ku muujinayaan codka iyo cududda ay u hayaan murashaxa xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ku soo bandhigay magaalada Barbare kumanaan taageerayaal ah oo ku labisan calanka astaanta waa xisbigaasi isla markaana ku luuqeynaya heesaha ololaha ee xisbigaasi u gaarka ah ayaa socod dheer ku soo maray laamiyada sharciyada magaalada Barbare kuwaasi oo markii dambe isugu soo biyashubtay fagaaraha weyne 26ka Juun waxaana fagaarahaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga wadani ay isugu soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan guddida ololaha xisbiga wadani ee heer qaran iyo heer gobol iyo mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Saaxil kuwaasi oo dhammaantood ku booriyay taageerayaashani in maalinta codka ay sidan oo kale u soo camiraan sanadiiqda walaalayaal waxay nooga hadhay Barbare dib u xoreynteedii 5 maalmood diyaar ma u tihiin inaan Barbare dib u qabanno inaan Barbare soo ceshano diyaar ma u tihiin aynu iska dulqaadna nidaamka kulmiye quusta magaalada Barbare waa magaalada koowaad ee ugu dakhliga badan la wadanka waxbarashadiina biyihiina caafimaadkiina intaba idinka u dambeeyay reer Barbareow haddaydaan suurbaan maray waxa ku arkay dadkii oo fadhiga oo biyihii soo galeen waxa lay sheegay in qoyska madaxtooyadu ay samaysteen ay halkii badda ay u neefsan lahayd maydka biseen oo ciidii madaxduka biseen oo ay dabada badda u soo baxday waxa laynkii sheegay oo kale in malaha uu dawii gudihii in biyaha baddu ay soo qaadan doonaan magaalada iyo dekedaba waxa ay maraysaa gabaygii Cabdullaahi Sultaan Jimcaha cadde Barbare daad ku haqaado dooniyaanay ku leexan soo maanta ma taagna daadkii sookaa soo galay maaha miyaynu intaa in ka badan u diyaa aynu qaadan karaa miyaynu xamili karaa soo uma diyaar nihin inaynu bedelo dekadii miyaa laynoo ballaariyey haamihii miyaa laynoo ballaariyey maanta waxa weeye dadka soomaalilan bulshada soomaalilan reer Barbare u hiilinaysaa reer Barbare waa ka baxaya hiilkaa reer Barbare loo hiilinaya iyaguna hiilkaa ka qayb galana wasalaam waxaa la urursanayaa kaararkii kaararka haysta maalinta 13aad waxaynu u ballansanahay inaynu ka baxno haraadka haraadkii kulmiye inaynu ka baxno biyo la'aantii kulmiye inaynu ka baxno boobkii kulmiye inaynu ka baxno dhibta uu kulmiye inoo geysta dib miyaynu ugu adkaysanaa kulmiye waa garbooleysa uu kama degno waa markabkii garbooleysa uu kama degno waxba inooma harsanaa intay tahay waa ogtihiin waynu ku soo dhowaano waa dul fadhinaa waxaa loo baahan yahay qof kasta oo inaga inaga mida saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ee inagu fooda leh inaan cidina aanay seexan 3 saacadood ha seexdo qofku dhacda ha xidho ha diyaar garoobo ha diyaar kaloon idii sheegayaa musharaxa xisbiga kulmiye wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka gaarka ah ee 7 kiiloomitir ee eriboodka Barbare la kireeyey ciidankii hore dhaqankeennu miyi buu ahaa hablaha iyo inimadu way budagoodi jireen ina baa heestay waxay tidhi hal baqtiday baraan cunay waxaana baqa baraan dhabay biyo diidiguma jiro waxaa leenahay kulmiya baqtiguu cunay baqtiguu cunay caalo baquu dhabay biyo diidiguma jiro ama habaala ha gotaan amba dalanasaa xidhaan amba hadbad waa soo butaago waa sidanata soo baqti may cunin waa Axmed Saciid Maxamed Ariel TV magaalada Barbara.